ده سوق هو وانا سنسان كان جلسي وعمر عبد القادر ان اصل سبورتس هذا وما دعلنا هرتو فصدان اي سي ان وقالقا een mid kale to een marmarintan ku guuleystay ayadana sidoo kale to Soomaali awards aad ugu mahadcelinaa dadka soo qaban qaabiyay runtii farxadeeda lama soo koobi karo aad ay u sareysaa een runtii abaalmarinno badan dibadna waa ugu soo guuleystay dalkana waa ugu guuleystay laakiin midan mid qaali ah tahay dabcan abaalmarinta dabcan garsoorayaal far badan ka dulqaaday maxaa ka saacaday maxaa sidii dabcan kugu caawiyeen in noqoto garsooraha ugu fiican Soomaaliya sanadkii tagay 2020 walaahi garsoorayaal badan oo Soomaaliya oo igu fiican ah jiraan oo shaqayga fiican qabteen laakiin aniga waxa aaminsanahay nasiibka iyo codeynta inay saaciday marka rag badan oo igu waya aragsan iga fiican aad jiraan garsoorka ku jiraan oo potential fiican leh marka laakiin wax kasto waxa waya hadii dad tartamaan qof ay guuleysto marka anigana waxa waya sanad kale soo dhaafay waa ogeyd shaqo culus aan qabtay tartankii maamul goboleedada qabtay ciyaarada adag aan qabtay marka caabaas asleeyay ka saaciday maanta ama caawa waa xilliga dambe ama 10ka December oo maanta kubadda cagta adduunka dabcan adduunka dhan lagu dabaaldego isla maalinta san ku guuleysay bilada ama abaalmarinta garsoorka ugu fiican sanadkan si dhamaan 2020 bal in labadaas maalmood iyo labadaas munaasabadood farxad ay ku kulmaan ka waran wallahi aad iyo aad qiimo weyn u leedahay agtiida bishaan oo kale tan sidoo kale waxa ku guuleystay best referee oo CAF ah oo maxaa la yiraahdaa Afrika dhan oo dhaxeeso course ka qayb galay marka aad ay igu weyn tahay waxa waaye maalin qaasi ah waaye aad uma sitaa.